marka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo heerka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo saareen ee labada aqal ka kooban iyo khudbadii taariikhiga ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee uu maanta ka jeediyay baarlamaanka ee isfaham ku sheega Muuse Biixi Cabdi oo khilaafsan urfiga iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah khilaafsan dastuurka federaalka Soomaaliya حتى خلاف سنة السورك الصومالي الآن وآنو حق اللهين يدو مدحليت كيسة حتى مامولهان وقباب سيهي خلاف سن أو بالمرسن فيينا Convention on the Law of Treaties خلاف سن أو بالمرسن دمان قرار هذي قولها أمانك حقيقيني بالنمادة دولات وبالنمادة حرية إيه مدح بناني دا دلك الصومالية خلاف سن دستورك ميدوغ أفريكا iyo heshiiska urur goboleedka igad iyo dhamaan qawaaniinta caalamiga ah khilaafsan qodobka 1 ee dastuurka qodobka 54 iyo 53 ee dastuurka waxa weeye waxba kama jiraan sal iyo raad sharci doona ma laha null and void walaalayaal Soomaalidu waxay tiraahdaa berberi wax go' lagu qaado ka weyn badda Soomaalidu iyo dhulka Soomaaliyeed wax Muuse Biixi intuu degta ku rito oo degta u rito uu iib geeyo waa ay ka weyn tahay habar jacley Muuse waa ka Soomaaliyeey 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 Muuse waa ka waa aragtaan nala arka horaan uu sheegney marar badan halka uu dadka ku wada iyo halka uu u jahaynayaaba waa haadaan inuu ka rido wixii 30 sanadood ay ku tabcayeen oo baabiyo waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliland ee gobta ah waxaan baa qudiraya baarlamaanka Soomaaliland labadiisa aqal waxaan baa qudiraya xisbiyada iyo ururada siyaasadda culimada diinka bulshada rayidka iyo qof kasta oo ka oo Soomaaliyeed ama Soomaaliland ahiba inuu ka dhidhiyo isafkarad ku sheegas baadilka ku dhisan ee aan xaq ahayn Muuse waxa uu dadka ka yiminaya aqoonsi aqoonsiga waa ogtihiin qawaaniinta caalamiga ah waa taqaanaan dalka Kosovo oo 100 dal aqoonsadeen ilaa hadda ma gaarin heerkii qaran uu ku ahaan lahaa Taiwan oo dhowr iyo 10 dal hadda ku hadheen laakiin 20 dal ka badan ay aqoonsadeen ma gaarin Qubrus oo aad taqaanaan ilaa hadda Turki oo kaliya joogtaa dal aqoonsanina ma jirto Abkhaasiya 5 dal oo Ruushku ka mid yahay baa aqoonsaday marka Ethiopia ku aqoonsatay wax dadka uu ka iibin karayo ma aha waqtigiisu waa u dhamaaday doorasho xilligiisii uu inuu qabto ka hadhay dadka ha kale nabad geliyo doorashaha uu qabto ugu dambeyntii waxaan u tacsiideynayaa shacabnaha Soomaaliyeed dhamaantood waxaan u tacsiideynayaa reer Soomaaliland waxaan u tacsiideynayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti oo iyagana ay saameyn iyo taabasho ku yeelanayso taban waa mahadsantihiin intaasan ku soo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bad iyo bari wax Soomaali ay ka go'do oy ka maaranto oo qof la siin karo ma hadii qofka Muuse waxa aad sameynaysaa hore wixii aad ugu soo sameyn kartay Soomaaliland waa ku soo sameysaa waxa taa cadceed casir joonahay Muuse waxa uu sameynayo anagu hadaanu nahay gobolada waqooyi oo anagu aan afkooda ku hadlaayo raali kama nihin jawaab cad iyo bayaanna waan ka soo saareyna gudoomiyaha ku xigeenadooda labada aqal aqalka sare iyo golaha shacabka waxaan idinku salaamayaa mar labaad maqaamka iyo nasabka aad ku fadhidaan xoogaa way soo wadeegaysaan waxa la yiri goobsan waxay sheegaysaa horta wax la yiri aan hadla looma hadlo aniga maanta Cabdi Xaashi baa wixii aan odhan lahaa waa yiri waxaan leeyahay maanta maalintii maaha qabiilka waa maalintii qaranimada waa maalintii dastuurkii aan ku dhaaranay aan ka dhabaynaynay bad iyo berri wax Soomaali ay ka go'do oy ka maaranto oo qof la siin karo ma hadii qof kasta waxa uu rabo uu sameyn karana Soomaali ba mar hore hadiidiisu siin lahayd Soomaali wax hadiid la siiyo ma waxaan rabaa halkan Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Muuse waxa aad sameynaysaa hore wixii aad ugu soo sameyn kartay Soomaaliland waa ku soo sameysaa waxa taa cadceed casir joogta waxaan rabaa maanta inaan halkuu sheego Muuse Soomaaliland saa aad wuxuu wadaayo uma soconayso
ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibtaa muuse oo dadkii lahaa Soomaaliya waa joogaan Soomaali baynu nahay wixii la isu geystay waa waxaan u joogno inaan ka xaaltano aan u midowno Soomaalilaanina waxaad ka dhaqaaqad kaga sameyn karto oo guriheed wixii uu muuse ka dhex sameyn karaa waa ka sameeyay muuse biixi aniga ehel waanu nahay ilaahay baa ii dooray maanan dooranay muuse inaan noqono ehel golaha shacabkaana muuse kuma tira qofka ugu horeeya ee sasatifka ka qaatay wuxuu sameeyna aniga ayaa ahayd waanan runtii inaanan kana qoomameynaynin nafteedana ku kalsoonahay kursigan ku fadhiyaa ku kalsoonahay muuse waxa uu sameynayo annagu haddaanu nahay gobollada waqooyi oo anigu aan afkooda ku hadlayo raali kama nihin jawaab cad iyo bayaanna waan ka soo saareyna waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud intii ay soo dhacday warqadihii iska soo dabacaray heshiisadii dhacayay ee feegta ahaa heshiis saxa muu ahayne soomaaliya waa midune aad ugu mahadsan yahay sidoo kalena waxaan rabaa qaraarada ay soo saareen xukuumaddu ee aad moodo in weli door xul ku jiro waxaan idin leeyahay qaraaradiina si serious oo cadaana inaad u soo saartaan waxaan rabaa halka labada golaha rabaa inaan dardaaran idinkaga tago inaynu stage soo wada hadalno qof kastaa hadla muhiim maah laakiin waxaynu rabnaa inaynu waxaynu ka hadlayna macnihiisu ay dadku ay dheehan karaan haddii tan aad naguna wax ka soo saari weyna miinis waxa weeye shimbirayaha wada heesa aanu heesnay saasay noqonaysaa aniga gabayga iyo maansooyinka waxay iga horeeyay kooshin iyo boqorane mana gabiyo mana heeso aad aad u mahadsantiin aad baa mastiin gudoomiye musabbihi waa la maxkamadeynaya maxkamad baa la saaraya lagu caafin maayo khaa'in wadan wey waana maxaaro been yaa isu sheegin waan ku digayaa maxaaroy saylac waa dalkayga damac yuun ka gali allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd aan kunti galabta waxaan halkan aan u jeedinaynaa ummada soomaaliyeed meel kasta joogto ayaan halkan fariin uga direynaa marka ugu horeysa waad ogtihiin sidii raggii ugu horeeyay u sheegeen duulaanka qaawan ee abi axmed iyo amxaaradu ay ku soo qaadeen dalkeenna waxaan leeyahay waan ku digay amxaaroy saylac waa dalkayga damac yuun ka gali amxaaro Itoobiya marka laga soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ilaa maanta waan ognahay wixii naga dhexeeyey maanta Abi Axmed qorshihii Itoobiya ay ku tala gashay 32 sano oo ahaa kala qaybinta kala waxaynta dadka gobol gobol u kala jirida oo awooddeedii dhaqaalaha iyo xoogeed ay ku bixisay maanta waa la soo banbaxday bankay la timi waxa weeye badbelihii badda Soomaaliya qaad war adigu luqmadka xoog weyn cunaaga haddaad marisid waad ku dhimanaysaa war ku dhiman cunaha waxaan ku maray waxaan leenahay Itoobiya iyo musabbiixi midna dal Soomaaliyeed ma bixi karo muuse wuxuu laab hablahaa horaan u weyn oo oday oo reer Hargeysa uu sheegay oo 2 sanood ka hor ah uu yidhi war muuse Itoobiya waa kii kusii ordaye waran Huseen Cabdixiya odayaal hore sheegay maanta in Itoobiya looga dabaaldego in dal Soomaaliyeed la qabsaday lagu duulay oo duulaankooda ay dabaaldegayaan maanta ummadda Soomaaliyeed waa u jeedaa way arkaysaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xukuumadda Soomaaliya waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa baarlamaankii madaxweynaha oo cadeeyay mowqifkooda Soomaalinimo iyo difaaca dalka meeshay ka joogeen
waxaan leeyahay fariin waxaan u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed hadaad tuulo joogtid hadaad degmo joogtid hadaad gobol joogtid hadaad jaaliyad banaanka jirta tahay hadaad shaqaysid hadaad goob waxbarasho tahay hadaad suuq ka shaqaysatid maanta madaxweynaheennu waa hadlay mowqifka qaranka waa cadeeyey waxaan leeyahay qalbiga ummadda Soomaaliyeed buu ka hadlay qalbiga ummadda Soomaaliyeed buu ka hadlay waxaa layna ka rabaa meel kastaan joogno laga bilaabo maanta in meel kasta aan muujino shucuurteenna gaar ahaan dadka dibadaha jira ee jaaliyadaha ah waxaan fariintan u gudbinaynaa waxay tahay in aad adduunka tustaan aad la degantiin la joogtaan shucuurta Soomaaliya maanta meeshay ka marayso in beddadii la qaato war raalli miyaankanahay beddana in la qaato maya raalli kama nihin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maanta dowladdu way qabatay tallaabooyinkii laga rabay wayna ku maadsan yihiin waxaan leenahayna waa xukuumad iyo dowlad hoggaan rasmi ah la soo baxay waxaan leeyahay haddaba dadka Soomaaliyeed meel kastuu joogo caasimadda Muqdisho ka bilow gobollada ka bilow degmooyinka ka bilow xaafadaha ka bilow aaway diyaasbaradii dhaqdhaqaaqa badnayd aaway kuwii adduunka ay la degan yihiin safarada ku mudaharaadeen ahaa waxaa la rabaa inaan maanta muujino soomaalinimo qalbinimo inaan muujino waxaan leeyahay muusabbiixii waa la maxkamadaynayaa maxkamad baa la saarayaa lagu cafin maayo lagu cafin maayo cid ku cafin kartaana ma jirto muusabbiixii maxkamad Soomaaliyeed baa la saarayaa maxkamad baa lagu saarayaa waxa weeye khaa'in waddan weyn waddankii buu gatay shisheeyuu ku leeshiiyey ma isagaa maanta awood u leh bal riwaayadda fiiriya waxaan bixinayaa 20 kilomitir oo sayl ah war ma bixin karaa maya war ma bixin karaa maya war ma xaarob been yaa isuu sheegin waxaan leenahay soomaali waa taqaaniin ama xaarooy gobol ka mid ah gobollada soomaaliya dadkii degenaa idin la dagaalamayay 50,000 oo ciidan militariga itoobiya ayaa cajisaday war maanta itoobiya ma cajisanna war yaa loo kala hadhay itoobiya waxaan kaloo aad mar labaad u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda soomaaliya oo runtii mowqif cad oo shariifa qalbiga ummadiisa u muujiyey aad iyo aad u mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh badda soomaaliya maaha neef xoola ah oo qof suuq geysanaya ma aha badda soomaaliya way ka culus tahay taa cid awood u leh dalka soomaaliya cad ka mid ah inay bixisaa ma jirto awoowayaasheena diiday aabbayaasheena diiday hooyooyinkeena iyo ayeyaasheena diiday annagaa intaan noolayn hadda diidnay sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta soomaaliyada aan haysanno oo aan liba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo in naga maqnaato aanay ahayn laakiin haddana aan intaan in horumarsano nabadaynoon maxaan ku irahdaa dadka ku nool iyo deegaanada iyo aan ku ballannay maanta in ay cad ka mid a u baxaayso dadka soomaaliyeed ma ogola meel kastoo ay joogaan xuduudda gudahooda kuwa ku jira xuduudda bannaankeeda kuwa joogan waan wada ognahay soomaaliya walaalaha soomaaliyeed waqooyiga soomaaliya ku nool ama somalilan dadka soomaaliyeed ay ku tirsan laakiin taariikhaa la kala leeyahay deegaan kasta taariikhuu leeyahay taariikh caamay leeyahay qarni hore aabbayaashii iyo awoowayaashii dalka iyo deegaankaa deganaay waxay diideen isticmaarkii caruurtiisu inay ku dhalato dalka heshiisadii ay galeen waxaa ka mid ahayd naag ajnabi ah oo isticmaarka dabtahooda in aanay ku dhali karin dalka oo haddii ay dhalayaan ay baxaan ay dibadda ingeedi ku soo dhalaan si aanay dalkan xuquuqda sheegasho ugu yeelanin taariikh hore oo maqaar ku qoran weeye taariikhdaas sharafta leh oo qiimaha badan ayaa waqooyiga soomaaliya ee dadka degan ay kasoo jeedaan welina waa aaminsanahay dadka waqooyiga soomaaliya ku nool haybaddaas iyo sharaftaas weli waa leeyihiin qaba taaka ka mid ah
برجينا يا بدينا يا عركنا لو مسح حدودك صومالي صومالي بالي.